أصحابتين قاليقة أح واقبتي لمات إيش يا كذي أنسو هذا بلس عفيدي يوغا بلاو إلى ينمات بإذن الله أصحاب تقاليقة ورحمة الله وبركاته وان إذن سلامي دما صومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبا هذا شنال كينا فرحي تبكى الجنال قام فرن يتساف في أي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقة ونقو حيران أصحابي أدي أد أي أوما سنتين سيد قروح دبادن ونقو حيرتين ونوري رجلسين مروا البنا قرب كينا وتاغرتين كما دالا إنا إذن هو وأما سنتين أصحاب تقاليقة وقروح دبادن فضلا هدي أنا وقع سبتاي هنجي إلا بنينا سبسكرايب نور أهضو هذا هو رنو اللي جوكتنا لايك إيا شير إيا كومنتي إنت بس حاب تقاليقا وقروح ده بضان قيبتي لبات إيش يكدي أني سأيا إنو وضا أني سوي حيتري أنا شقا أو شقا في أنا وهرت بحيتري إجي مركي دبي أنا إنك استو شقوين كي جي إسكاب كاين أو بحق داي ما شاء الله لكس أنا كوخ نعسنا مت هبينا جري جري إيه مالين تجلن وأنا شقي سن جري إيه قارب قارب وقروح بدن هذا هيستوح ملين جري نكت وهو هم تذا بدن الدنيا ده إيه صاحب تيمر كي هذا محل قال يستا قارب يا وش يا جاي قارب هذا هذا دام أنقذوا أنت على باش صار أنقذوا العين يقولنا مرة قارب حلقة يا وقارب إن صدم كنا دولار أن كلا بحو بحيث تري إن أنا جنول شيء ده ساسام بسكي قناع سنة إن والد كي هرمر جالس يلاكسي ولي هو يدي حجم أنا نجيني ayay macaan oo hooyo dhashane weena la nooshahay waxaan rabaa inaan isla wado labadii biilo ee saddexdii biilo soo gasho wadanka laba kamid ah aniga inta israacno ee maadaama hooyo ee murxam ay u baahan yihiin soo kaxeeno een xajka aan geeyo waxyaabahaas ku haminaa asan waxaan leeyahay labada ayuuto hadda aan ku jiro hadii aan soo qaato saas isaas sameyn doona meel fagaare ah ninkii gacan adeegiisi isu dhaqmay anoo la yaaban meel oo shaqo cusub oo asagii i geeyay oo qolo muslimiin ahna ee leedahay cadaan ah ayaa maxaa la dhahay anigoo meeshi joogno intoo dadkii isku aadistay anoo markaas ka soo baxay xafiiskeyga shaqada aa buufin iblaay buuclay kursiye asoo intoo jidbaha dhulka dhigto dhahay mis gursana dhaqanka dab aan reer galbeedka ay leeyihiin anigii wixii tir waan farxay dadkii indhahoodina waan ka xishooday kadibna haa ayaan ku dhahay haa ayaan ku dhahay walaalahay ayaa ku wargeliyay oo waxaan ku dhahay ninkaan rabaa inaan isguursano walaalkayga weyn aniga dahan uga weyn yahay wuxuu ugu yiri in anisa ma ka fiirsata ninkaan waa cadaan muslimnimadiisa dhab ma tahay walaalow nin ashahaadinayo waaye kulay ani asagana waa iska helnay waxaan rabaa kulay inaan isguursano een loo duceeyo abti aan u tagnay abti go'aankayga waxba kama dhihin wax oo ilaahay ma laha wuxuu ugu dhahay waa soo dhaweynayaa guurkaaga intaas oo igugu soo koobay hooyaa wixii ii factirsay naayaan inaan kugu dhaqan ahayn oo kugu dhogor ahayn kugu ma ogi adoo afrikaan kale iska guursadaa kugu dhaanto asana afrikaan kale oo waddan kale kasoo jeeda intaa guursan lahaa ama bakan iigagaruuya hooya iigu duceey hadda ani gabadhaadi ahay waayahay ugu tiri qofkii nolosheena bedelay oo intaan noo soo shaqaynayay maanta go'aankaa qaata kugu taageersanahay mar ala markuu maqlo wiilka adeerkay dhalo aan keeni jiray waagii heblaayaa guursanaysa asaga waa guursaday single mother gabar oo guursaday caruur oo ka dhalay guriga laga soo raacdeystay ee gabadhii ilmiheedii dhinaca dawladda ka mareen asagii meelaha uu u wareega balaayada ugu soo dirtay ma taqaanaa aqal galkayga markuu soo dhibaayo gurigii ninkan gurigiisa raba inuu digsado oo guri qorux badan oo asaga uu leeyahay ayaan rabnaa inaan digno oo maqla banaagta ana qabo iska soo jaray hadda maxkamada isku soo furnaa bataalo warqadiyan baheystaa soomaa waan dacbeeyay ninkan agteyda mar dambe uu soo istaaginaa dhahay reer adeer haddana waa ugu soo kaceen ninkii daba taagantahay ninkii saas tahay hadda nin asagii daba taagan tirmaanaa daba taagan alaahay kula xaal xafladeeni yareed ee arooska aheyd ayaan dhiganay xafladii markaan dhiganay ani asxaabaan leeyahay asi asxaabu leeyahay waa la isku yimid xafladii aan dhiganay ee diinta islaamka isku meersanay waa la igelbiyey gurigiisii asaa diyaarsaday wax walba waa u yaaleen waxaa kaloo arkay tiri anaga haddaan soomaali aan ahay oo kaleeto ninka haddii uu guri uu deganaay ama gabadha ee guri deganeed oo hore loogu qabi jiray waxaa laga yaabaa alaabtaasoo dhan inay seelka geeyaane ee alaab cusub soo dhigaan laakiinse ninkan gurigiisa sidii oo maalmo dhowr maalmood oo gurigiisa aan taga xitaa so u camirnaay unbuu u camiraya hal shay oo kale oo lagu soo daray ma laha gurigii ayaan ku aqalgalnay gurigii markaan ku aqalgalnay ani gaari aan leeyahay dabcan asana gaari uu leeyahay waa shaqo tagaa asagana waa shaqo tagaa toddobadii baadaan ka baxnay toddobadii beri waxaan kusoo qaadanay wadamada yurub aan aadnay dalxiis aan soo aadnay
انت سدحيس كان جرني كاركي سايان باستعمالي نورتو وح والبو هوتيل هاديهين ميل والبو هاديهين اساب كونغريناي اساب وحو البقيباي بشين ملبك وحا قصو قادني ودن كبنان كيسا ودن كانيقا انا جوغني بنان كيسا ايان قصو قادنا او وان بحني وان سو لابني تيري مركان سو لابني انيقا شاقة ايدي ايان هورق وقود قلي او شاقة ايدي ايان اهداء واك امادا وح والبا ايان قبصدا ان اساقا سند كي بلا عمر عمل وحو كحيا هو يديسا او محلها حدود ك ان كندا اي مريكنكا انت قول حيسا ولا شو ذا الوقبا او دقن ان او اساس وادي مريكنكا باي تلاكس لنع كندا اي حكتا ولا شي سا اي دقن هو يدا ماشو او كحيا هو يديس ايو ماشو او كحيا او جيا ان انت سامحا واركا انا فري احيو و أصحاب تي ذكر أصاب و بوقن كرو صوبت شقدي ده ذاك صوب حش شقدي ذن وعد ذن تهاي وحول هاي هبين كي شق ما أدي كرتت معلن كي واحد دون تتسوق بس صوب شقي صوب واي هاي محمو صوبت أنا هاد جور كري أحمد إيبوي معلنتي وح أصوب شقي بيل أهان غير كي وقف فلان تهاي أيو تدي واسك جب حين كرا قف كي أوصل عباد وح واسك سين كرا إن سيد سوء هاي هرت مد كلو أن كلي يا بحي هذي ترنيك هدي الصبح أرسي أنا سوق أنا طبعا صلاة أسوق أنا إن جورج الحديث سجيم أويالو أو أسق جورج يسا وح كم مكان أو إله أو أنتي مجران قالب أو ربو أو دميسترين هاي جورج وين بركة بنانك كله أو بحي تري باسكت بول كميلو كعيار له ميل بنون اللو عيار له إلمي يسا هدي إمادان أديك وقت كوم هايو وقت أن إلمي يسا سهين أو كوهاي ملحا hadare naagti ilmaha dhashay ayada ilmaha keenayso oo weyn salaamaysa oo xilada ma fiican tahay se tahay in hebel noloshiisa ku soo biirtay hebel nin aad wanaagsan waa aniga asaga calafkaana kala geeyay amal waxyaabo noocaas ah ee ugu hadlay tiray waayahay sababta aniga qof asturan oo dadaboolna ahay ayadana dhar gaagaaban iyo madax qaaban ee la imaada kadib naagtan maadaama ninkan uu ii sheegtay inuu muslim yahay ee hada irida soo gashay way shumisa أصلاً نسيتوا كله لعبت أيو جريا. إيه وقت تجي المها المها مركي كتك تلو بري أم سدح بري أبوه ذي الجوجا يعني. جوري جو بحال جوكتو أفر أي أو وين أي جوري جوجان. إيه هو أقوى يا قرقو كذا قاو نظيف يا. إن إلميس إيه هسيك يا ريان. إلميس انتظر أصا أكرنا يو. بالمثل الصبح يا سوق عني تري. أصا إيه صهر كعك بسوقات. جكدو جلا كوب كيسة كافيه هو صوص بيسنا، إن أكون عمروتي إسمارس يبيه ماشي على إسكوسها بيسنا، مال أو فيوغ مجال ده لغة فيرس دول التجاية، أما بيرتي ساعات أما ماشي ربع ساعات، ويجي صوت جمت كتاجة، أنا سوق عي، أو ماشي عم بجامع دير، سيدي وكلا ويجي يرو أنا أمريكاس عن ربو، أيا سمي سنا يا، مال مال ما كبدا، أيو إلمي صبح أكري، دور أنت أكل الدبن، إلمي سحب تأسج كده أقوله. حليه ده أنفسه حكوجر المقدم عن أيام تحسن إلمها إسقال كن وحرنا شقذنا أفئهات وحد آية رب آد وحوجن شقذنا أنفسه حك جوجنا وحكري لور عنتو كل نوع نوع وحاس بي مركا أنا جم دام عن جيفة أو ساق عي وأقولها إلمي وح أنا وكري يجعليه نظافة وحن قبل كري إنت عقبت جورج مشين أي نوع عيار أو وحول بقى قبس نيسين ما أنا بمدو إيش رح سببته إنت أنا جم مشين مدرس إيه وحس كم بقى أنا شقينين ما أنا بكن ساسو قابل سين كم ساسو قابل سين تر بعلي إلمه ميل دم أو استار عمل هو يكون عياران أو جورج قيب كبيد أو وح قلب ويا لهدا أركت آدم مليسينين لبدي سكنه إليهن كدي بحاله حذي ee intidi oo karkariy ay mid walba qayb ka soo gurtay mid walba bas bas u badnaay markaa meesha waxa imaaday ilmihiisi asaga ay joogeen ayaa la imaaday ilmihi ee asagii meeshaana ciyaarayaan intidi markaa dhimiyay dhadhankeeda aad u ila macaanaa way aniga sidii aan faraas kaga qaaday meeshii la iska fadhiyay waxaan bilaabay tufaax meesh saarnaa iyo ina wax ka cuno oo buug intaa la soo baxay ayaa buugeyga akhrisanaay een alaabti aan qaaday jikada ayaan tagay alaab yar oo wasaq oo meesha taala dhaqay cuntadii aniga soo reebay maadaama qaaday intaan qaato ku cunay ayaa waxaan ku shubay weelka een qashinka lagu shubo ayaa anoo ugu gidinaayo ayuu soo galay gacanta uu qabtay wuxuu ugu dhahay sababta cuntada u daadinaysay maxay tahay waxaan ku dhahay cuntada anaa soo gurtay
انت انا انت مركا كريستي انا سو غورتي ميد ولبا قيبا كسو غورتي اي بناك مركا اي ماد عن اما غاني تستيغيدي ميلا فينا انا غدها انتدي وخي او غدها اوغاو لعق ايان كسو بيهي وخا وقت ايان غلي وان كريي ilmihi ga jacal ayaan ku dhahay aniga waxa aniga kariyo ilmihi ga jacal muhiim ma aha in aad iga jiclaatid marka cunto dhan oo qof intoo kariyay in lacag ka soo bixiyay in aa qashinka ku dirtid wax la isku dul qaadan kara ma aha la dheer hada ha in maxa u sameeyso wees rootis maris maxa u sameeyso waxa aad iga cuni kartid aniga ma jicli in raashinka iyo waxyaabaha ilmihiiga ay jecel yihiin lagu ciyaaro ilmihiiga waxa ugu soo sameynaya waxaan waxay tahay inay inta ciyaarayaan maanta dhan aysan gaajoonin fiiri u leh talaajada qayb ka mid ah cuntooyinkan aan kariyay ayaa ku jiraan qaybahan digsiga ku jiro hadda markay soo ciyaareen ayay cunayaan waa ilmo oo maanta dhan inay wax cunaan u baahan inta jibsiga ku jiro inta kana ku jiro inta kana ku jiro adiga marka waxaa tahay qof ma fikirta ah oo jecel inay wax walba ku dhidheesho in ay wax walba ku dhidheesho waxay tiri hadalkiisii aan dhageystay mar dambe ma dhexaysan ku dhahay mar dambe ma dhexayso jaq waa isxiriir tiri aniga waa xanaaqay waan bixiy tiri guriga qaybta u sareyso ayaan tegay guriga qaybta u sareyso ayaan tegay waxay tiri aniga guriga meesha u sareysa ayaan tagay meesha maxaa yaalan tiri saddex kursi oo ilmihiisa daawi maadaani asaga mararka qaar iskaga baashaalaan gabadhiisa ayar labiirkii gabadha gabadha yar guriye guriye bahal ah oo la dhisto oo sidii buushka camal ah oo inta laga yaqaanay tiri sidii mudurka camal u dhisan oo gabadha ay dhex gashaa meesha ku yaal waxay tiri meesha iska fadhiistay waxaan bilaabay inaan ka qoomameeyo guurka ninkan aan guursaday isoo ila xisaabtamaayo iyo muhiimadda aniga oo isiinaynin ilmihiisa markay guriga joogaan oo kaleeto oo ilmihiisa waqtiga ugu badan ee noloshiisa uu gelinayo kabacdi meesha ayuu igu yimid meeshi ayuu igu yimid anoo taagan ma aanan fadhinay tir derbiga ayaan taagnaa kor ayaa magaalada ka fiirsanay gadaalo iga soo maray gadaalo saas iga qabsaday daanku iga dhunkaday ma fiican tahay maxaa dareemaysaa maxaa hoos oga soo tagtay maxaa dareentay hadalkiiga miyaa dhibsatay iyo waxyaabo noocaas ugu dhahay asaan ku dhahay maya maya wax barbaleen ama jiraan caadi ayaan ahay ayaan ku dhahay dhahday aniga laakiin caadi ma ahayn xaaladayda wuxuu ugu dhahay sooba wax ayaan ku tusinayaa ahay waan soo raacay guriga aan kula noolahay ninkan oo markaan aanba sanad jirsan weynaba sanadkeeni ba waxyar uu ka dhiman yahay markaan marka maxaaba dabeecadihiisa waxaan ku fahmooyaa maadaama roob xoogan uu da-aayay shaqadiina aan fasax ka nahay ilmihiisana hooyada u keentay oo tiri intii fasaxa la yahay aday kula joogayaan aniga dana kaleeta ayaan rabaa inaan soo qabsado ku dhahday dabeecadihiisa waxaa sabab iigu noqday marka inaan barto intaas badan oo guriga isla joogeyne tan kale inta kale maalintii oo dhanba ani shaqaan jiray habeenka haddaa imaadane wax oo ani asaga aan isku qabsanaynay ma laheen hadduu hortay imaado wuxuu asaga cuni kar in asaga ku filan ayuu karsanaa naaga kaa maqan xitaa ma dhahaayo inta asaga ku filan uu karsanaa wixii soo cunaa hadday banaanka oo wasaqa ama meel wasaq ee tahay wixii oo nadiifin karo nadiifina oo nin shaqo badan oo shaqada gurigiisa oo walba asa keligiisa deganaa gurigan saan ugeyne wixiisa dhan nidaamsanaya waaye waan soo raacay guriga aan intaas joogo qol sir ah ayuu leeyahay ninkan qol yaroo guriga kamid ahoo jaranjarada hoosteeda jaranjarada hoos intaa u degnay tuulka waa uu leeyahay ayaan galnay qolka markaan galnay asoo yar sabiridiisa waxbarashada xilliga oo bilaabay inta waxbarasho oo guul kasoo gaaray gurigan sida oo ku yeeshtay noloshiisa meesha ay kasoo bilaabatay gabadha oo xaaskiisa ah sabiradeeda ayaa ku xaaskiisa horoo gabdhaha u dhashay ilmaha u dhashay sabiradeeda ayaa meesha ku yaalaan waxay isla soo mareen xilligay isbarteen xilligay isguursadeen guurka ka horay ilmaha dabcan ee dhaleen kadibay isguursadeen oo xaflada ay dhigteen xilligaas asaga muslim ahayn soo ii sheegayay waxyaabihii ay ku kala tageen dhibaatada ka dambeysay inay kala tageen ilmihiisa inta muhiimad ee u leedahay noloshiisa intaa inuu ilmihiisa ay kaga muhiimsan tahay hooyadiis aada uu jecel yahay aabihiis xilligii uu geeriyoonayay xitaa asaga oo safar ka jiro aada u xumaaday asagoo aabihii farjeer ku jiro u yimid waxyaabo badan noloshiisa waxyaabo badan oo noloshiisa ayuu itusiyey kadib
بوق ماشان اه او اصيغا حسوس قركيس اه ايو يسو بحيي وحو اقول هاي مهي ماها ماانت بوقيغا ان اكو وضا اقريو بلسه قيبا كميد اه ايو كتوسي دونا هان اسكو دايين بوقان وحا كدوغان او سر اه ان اقاتيت ان وحو اقول هاي انيغا وا نعبا هاي نولاشا وحوال بلو ليلو وحا مروال بجعل هاي هور مركا نفتي دا اي عرور تي دا عرور تي دا قف انكو بدلان هايو او دوني دا سهران ما اي جرتو هور مروال با عرور تي دا اي عالا جعل هاي ما جعلي سيدا راشينكا لعاكتا ان وحيابها او ان لغو ليلو اما سيدا لدون تلغيشتو ما جعلي قفك علوشي ساسا او انتي داقضا انو سميستا باي adi hadda waa shaqaysataa xaleedahay wili hal dollar ama hal senti guriga wax ma ugu soo gadee asan ku dhahay maya calshaan lacagtaada adiga in meel ku taala ma jecel inaad taabtimiya asan ku dhahay maya lacagteeda meel ma taalo aniga afrika ayaan ka imid waxa soomaaliya ayaan fahansiyay soomaaliya fiidiyo laga soo sameeyay dagaalo iyo rafaad iyo wax yar tusiyay nolosha aan ku soo koraan bilaabay inaan oga sheekeyo kadib waxay tiri reerkaygaas ayaan u shaqeeyaa mar walba igu xiriiro haye wuxuu ugu dhahay marka reerkaaga u shaqeysaa mar walba waa sax inta yaa joogo oo aa keentay walaalahay way soo tahriibeen saas maxsikay soo mareen oo oga sheekeyay dhibkaasi la soo kulmeen saanay la soo kulmeen saddexda sibiil aa joogto mid markuu imaaday boo asoon sanad gaarin buu iska guursaday kan kale xaasuu lahaa xaaskiisi waa oo keensaday curudkeena ah kii kale asagana sidoo kale hadda wuu iska guursaday saas waay ayaga reerkaaga maxay wax u diraan ugu dhahay ayaga reerkay waxba ma u diraana dhe sababta anaa hooyaday iyo wax walbaba diyaar la ahaa ayaga naftooda dibirtaan aniga hooyaday waa aragto u dhahay soo ma aha saddex caruur dhashay aniga walaalkay hebel iyo walaashay heblaayo hooy guriga ay degan tahay maaragta keligeed ay degan tahay haa hooyaday hooyadiis waa sax keligiisay guri degan tahay keligeed ay guri degan tahay gurigii odaygeedu oo kaga dhintay ayay degan tahay oo xasuuso badan aa iiga duwanay tiri gurigeyga inaan ka tago lagama yaabo meesha waayeelada in la geeyana maysan gaarin weli oo meesha waayeelada ma tagayso oo gurigeeday joogtaa wuxuu ay xoog leh waa waxwalba wuxuu dhahay frinjeerkaas haddaa aniga isbuucan hooyaday usoo buuxiyo isbuuc kale waxaa soo buuxiyay walaalkii hebel isbuuc kale abbaayaa lacag soo dirta waa lagu buuxiyaa waa u simannahay gurigu hooyo gurigu hooyo haddaan iskugu imaano oo walaashay ay xagga ka imaaday iyo caruurteeda walaashay wiil iyo gabar ay haystaa haddaa inta imaadaan waa u wada simannahay qof walba kaarkiisuu kasoo adeegaa marka isbara la yidhaha inaad kaarkaaga ku adeegatid waxyaabaha adi aragtidna isku dibirtid haddaa horumar inaad gaartid aragtidna inaad xisaabtamtid waaye haddaad xisaabtameynine adaa ogaalay ugu dhahay dhahday adaa he og waayahay waxay tiri habeenka waa tabaan cuntadii waa taa ka xanaaqay oo waxna aanan saas aanan cunno tufaax iyo xabad liin ay wax saasaa cunay shaqadeydii wixii meelaha iyo yaalaa iska qabsaday tiri busteega hoosta ka gala waan seexday ilmihiisoo la ciyaaraa laba qolay u kala leeyihiin wiilkii gabadha oo aada u qurux badan ilmihiisi markuu soo kala sii seexiyey oo danihiisa soo dhammaystay ayuu soo seexday midda kaloo aan kala yaabaa waxay tahay ninkan waa keligiisa taliye ama keligiis taliye oo wax walba wuu qaban karaa wuuna qabsanayaa ilmihiisa intaas ay ciyaarayaan oo cunto ayuu nuuca oo siinayo jikadaas hal shay oo wasaqa uguma tegeysid hal shay oo wasaqa uguma tegeysay tiri weelka horuu kusii dhaqanaa mashiinka alaabta lagu dhaqayaa yaalo qashinkiisa horuu ka aruurinaa cuntada eeyihiisa cunto gooni uu siistaa wixii tiri wixiisa dhan nidaam iyo waqti ay u kala leeyihiin jadwalkiisa wuxuu ugu dhegan yahay iridda jikada sunday monday dadada waxaysa dhan meesha ugu wada qoran yihiin wuxuu qabsan lahaa ilmihiisa hadday imaadaane haddii gurigu ku dhegan oo gubanaya xitaa shaqo kuma lahayn tiri asaga ilmihiisaas aa wax walbuu ah bes waxay tiri ani soomaaliyan kuu ahay waxa casho aan ku casuumay tiri gabdho aan ku imaada aan ku imaana waa kuusa socona ay dhaheen ayaan casho ku casuumay waa u sheegay waxaan ku dhahay waxaa ii imaaneyso saaxiibtay heblaayo iyo caruurteeda iyo saaxiibtay kale heblaayo iyo heblaayo laba gabdhooda shaqo wadaag aa ahayn ayagana gabdhahaas caruur ma wadanin ayaa ii imaanayaan waxaa ugu dhahay wax mashaakil ah ma laha xilligaas ilmihiisina guriga ma joogin asaga asagana shaqo lahaa anigana shaqada waa kasoo degdegaayo dadkaas aa u casuumo haddana waxaan ku casuumay tiri qado
عشان مركو القرشين هاي ما دام قبل المي رب وضطه وحاسل هاي تري هدنا قادة كعسوم قادة ديان كعسوم صاحي بدي مت كم إذا هاي سوهر مرتين بريس أنت كوكاري باست أنت كوكاري باست مكروني كاري هيلب كاري هيلب لقضة أنت قادة لوغة استعمال هاي تري كاري هيلب أري رادي كاري وحيو لن وحي تري اسكو دبريت بنان كبير قدال كتالو قاد وكروح بدر مرعت في تصدق بأكور سارة een alaabti ku diyaarsada ayu nooc wixii aha ku diyaarsada inta soomaaliga asaga ma jecli tiray aan ku diyaarsane walii mid gabdhihii meeshii aan baashaal iska galnay asigii wuu yimid woona soo ag fariistay waxaan dhahsay u aragtaa cuntada soomaalida aad ugu wanaagsan too u dhahay dhidhimi ayaan ku dhahnay mid walba wax yar ka qaatay gabdhaha mid ka mid ahaa macmacaan oo soo sameysay oo gurigeeda ka keentay macmacaanka ayaan tusinay asaga wax yar wax yar ka taabtay kadibna jikada soo istaagay wuxuu markaas oo asaga cuni karo sameystay daniiso iska raacdo laguma mashquulina waa u baxay saameesh u sheekaysanayney afka u leerinayney oo nin wanaagsanaa ku qabo guri qurux badanaa degan tahay nolosha waa ka raaxaysata adduunka la ii lahaa uur yaraan leeyahay marka uur ayaan leeyahay ilaa iyo laba bilood ah ayaan leeyahay gabdhaha uma sheegin marka waxaan rabaa spray inaan uga dhigo oo markii waxaan dhareenoo dhadhamaadaan aa u sheego inaan uurka leeyahay ninkaygu ogyahay inaan uur leeyahay dabcan laba bilood ah ahay hooyadiis way ogtahay walaalahay way ogyihiin abtigay wuu ogyahay hooyaday way ogtahay dadkayga dhan waa wada ogyihiin laakiin asxaabtaydan qaaskii ah ma ogo oo ayay uurka maalintii aan yeeshtay oo dhaktarka intaa tagna xaaskaaga uuray leedahay laysoo dhahay xaflad oo familkiisa ah ayaa la ii sameeyey aniga hooyadiis walaalkiisa iyo xaflad ay ii sameeyeen oo laygu soo dhibeeyey walaalkiis diinta islaamka asna ma haysto waxay tiri markaan sidii sameynay alaabtii dhan aan soo aruurinay marka casheeni oo meesheen wixii aan ku dhugno aan qadeynay carshaan ilaa casirkii meesha aan fadhinay daangaan soo dubaa weelka aan ku duwo ma dhaqa meeshiisa iska soo dhigaa alaabtii aan wasaqeynayo dhan aan waxaan geeyey tiri jikadii ayaan geeyey kadibna meeshii intaan kusoo laabanaa daangadii iyo wixii macmacaan ah haddana aan diyaarsanaya baasheel iska gadnaan ahay gabdho sbresa idin haya aniga uuraan leeyahay meeshii aan bilaawnay inaan boodboodno faraxno calooshaydii lagu mashquula laba bilood ah in lagu mashquula ayaan bilaawnay wallaahi nin fiicanaa ku qabo ninkaan hantida leh haddana maxaa la dhahay gurigan aad ku quruxda badan leh haddana uur hadda u yeelatid ilmihiisa in uu qiimeeyo ayaan gabdhaha uga sheekeeyaa adi iyo cunugaagana saas ii ka daranaa ladiin qiimeynayaa sababta naagti oo furay ilmiheedaba si u jecel u qiimeeya waa aragteen nin qaali ahoo wanaagsan waaye iskama dhaadhicinayno inaan anagaba gurigaasoo kale yeelan karno haddaan shaqaysano nolosheena inaan horumarka gaari karno inaan intaa wax dhaqaalaysano soo ninkaan u xisaabtamaayo ani qaasatan ninkaas u xisaabtamaayo ogahay gabdhaha ayaga ilen waxba aniga oo sirteyda hoosaa uma sheegine oo gurigan aan ku dhex jiro iyo keliya ninkaan dhoola cadeynaya u jeedaane waxa kaluna dhex yaala umaba ay jeedaan bas waxay tiri gabdhihii mid ka mid ah maadaama marka horeeto gabadhaan ay soo mareen oo gaari ay wateen oo hal gaari lagu wada yimid guriga ayaa waxaan ku dhahay saaxiibadii hiblaayo anaa gaarigii ku qaadaayo oo wadaayo idinkana israac labadiina way wadi karaan oo way raaci karaan laakiinse aniga shaqo jecli iyo dhib jecli ayaaba iga tahay ma aqaani sababta waxay tiri gabadhii saaxiibada aan ahayn ayaa soo kaxeeyey caruurteeda saddex caruurii haysatay aan soo waday gurigoodaan keenay gurigii markaan keenay ayaa supermarket meesha ka dhowa ayaan soo maray waxyaabo aniga markaas aan xiiseynayay ayaan soo iibsaday tiri ninkan oo hortay guriga yimid xanaaq uu xanaaqsiin aadan malaysanaynin oo korkiisa meeshii midhaalasana badhiig aanan ka imaanaynin oo jikadiyo u yimid kala yaacayso oo alaabtiio dhan intaa wada wasaqeeya haddana jikadii ayay safan tahay asaga shay walbo haddii alaabta badan tahay wuxuu ku shubi jiray mashiinka alaabta lagu dhaqo hadday yartahay ama bakeeri ama saxan ay tahayna intuu dhaqo meesha loogu talagala dhigi jiro oo tirtiro maanan sameynay tiri intaasoo alaab intaa wasaqeeya jikada dhiga oo alaabtiio dhan intuu isku dardaro mashiinkii ku aruuriyo oo jikadii nadiifiyey qashinkii bacda asoo ku wado aana iska hor imaane gaarigeyga baakinkii intaa soo dhigtay salaana maagaye layma salaamin waa layga gudbe waxaan sadhahay alaabtii wixii ku yaalay dhaqa jikada hor usii gala haddaan soo galay meel walba waaba nadiif meesha alaabta waa nadiif meel oo aan wasaqeyno guriga ka mid aheed waa nadiif
ان بحر حمو او لشتيتر او ليمون كسميسن او شيداي او غرغ عرف سينايو او شيداي والي حناقسن يحي قيبت دبو بيرت دب اح ايو فديا غرغ يان غليت دركيغا اسك سيباي وخي اني احيسينايو ان كيسدا ايتري ا ميل كسو رتي باقول انا قوتا اكتيس تاغي وخو غدحاي سو دبو انيسو اني اديغا اسكو دقان ميهن او غدحاي اني وخان جيكلهاي نظافدا وخان جيكلهاي نظام وحان جعل هاي وحين لدق على استو وحان جعل هاي إن لس فهمه وحان جعل هاي لابد قفوت إن يسكو حد قدبين لكن أديجا وحاجة حد قدب وين عفين جورج وحي ألعب تالا أيا وسقاسي أصحاب تالا أيا جورج كيسة تاي سادون تا أيا يشي وحي يسيدو ده أهو كتك تاي أنا ما أنت قفوت إيسو مرتنا وحس أنت أكل سمكرنا يقول هاي قف كي إيسو مرتنا وحيس أصوتو إيمانا لا يمان أصو مرتيو قفك مالا قبلنا قفك أنا جي إيبا هن مالا قبلنا إن أما مقاهي أما هوتيل أما كافيتيري ما شرب ما قبلنا ما شاء الله قف والبجيب كيس أسوق حساب تماي أو وحد وانا صور عنا كدبنا جرجي ونضيفة أصول لقطع أديك جرجي نواب سقيسي ناجي نواب إير راضي أو وح أي قبطة بملها نلول نوع إيه يا كونوا شالين هاي قف نلش كده إيه يا بطهاي هذا الكيس عندك استيتري صوب تنيكا وحنا كبرنا ونلش يسا maalin babu sub ayaan ka baran wayaa arinkaas jikada darteeda waxa la igu waxnaaxsanay tiri hal week raali ahow sayel kayel aan ku hayay walaalkiisa maanta dab u sheegay waxaan dhahay in xamila ahay qaladaan sameeyay walaalka ilaa hadduu waxnaaxsanay maxaa sameeyaa in dib ma lahayn walaalkay aan la hadlaayo asiga uu yimid wuxuu dhawaa inay heshiisan gabadha waa xamilo barbalaan ma u fiicno ala kul hal markaas oo hadana bilaabay inuu ila hadlo dola cadeen aanan dhaafsi sanayn ilkihiisa hadaba qaybtan intan ayaa ku soo gabagabeynaya hay la soco qaybta xigta wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.